magalada burco hadii aan eegnana salaad roob doon ah oo dadka halkaasii ku dhaqanay doonayeen inuu alla uu siiyo roobka ayaa waxaa laga dukaday magalada burco wariyeena nasir kayd ayaa wuxuu naga soo diray magalada burco warbixintan iyadoo ay abaaro daran ka jireen qaar ka mid ah deegaamada gobolka Togdheer ayaa bulsho weynta magaalada Burco isugu soo baxeen salaad roob doona oo Ilaahay kaga baryayeen inuu shubo raxmadkiisa. Oogista salaada roob doonta oo ka dhacday garoonka kubadda cagta LMC ayaa waxaa bulshada kala qayb galay. Mas-uuliyiinta gobolka waxaanay kulankaasi ka soo jeediyeen khudbado taabanaya xaaladaha laga dayrinayo ee abaaraha deegaamada qaar laga soo sheegayo. Ugu horreyn waxaa hadal la duca iyo dardaarana halkaasi ka soo jeediyay sheekhu beledka magaalada Burco على ورسمه marka war ilaahay aan ka cabsano ilaahay aan ka cabsano sanawaad badan ba la isku soo bixiyado barwaaqo taqriiba shan bangarnaya tan iyo afar ama shan naqo isku xiga ayaa marka barwaaqo ayaa barwaaqo la isku bixiyay waxa weeyaan shirkigu wuxuu noqday in markay dambe kibir iyo qooq la isku diro oo dadkii marka xaq darro lagu diro oo maxaan idhaahday ee maaragtay masal xiriirkii la gooyo oo qaraabadii la gooyo ay noqotay marka ala kul xaal qadarkayga waxaan ku soo oogayaa waxaan ku soo qabtimayaa war haddii aynu doonayno abaaro iyo wixii kale abaarto quri maa balaado maaha abaarta keligeed balaado maaha waxa balaada ka darana waxa khilaafka ummaddu iskhilaafto oo maxaan idhaahday quruubtoodu kala jeesato oo ay siyaasad ku heshiin waadaan oo dana gaara ay dana ay leeyihiin ku heshiin isugu iman waadaan oo midba meeshuu doono u dhaqaaqo oo mid waliba dantiisa kaarka mid waliba dantiisa gaarka wuxuu ku helayo uu ku socdo xaqiiqadiisoo dhamme ay noqoto adigu dantaada aad ku helaysa maxay ku hirgelaysaa dantaadu isagu aanu eegayn maxaa meesha waxaa dantaada ka raadinaysa maxaa haraamba ma meel bannaanba ma meel ummadda wuxuu taraysaa isagoo aan ka eegaynin ayaa wuxuu u sacyeeyaa dantiisa gaarka ayuu u sacyeeyaa اللهم أنت الله لا إله إلا أنت أنت الغني ونحن الفقراء أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين قيستك اللي قدوم إياها قبل كتوغلين محمد إبراهيم قبو أي أقوب باقي قنع ستذن مقالة برعو إنك قيب قاتان تاكلو إنت دوتكاي أباره ساميين ميلها قار أدبا لغو سوقيلنا يا بيلان بحسن باترته وحشرا ميلها قار ريبوتنا لغو كياني ميت دينتاي in la waayo wax lagu maydho waxa baad waa jira laakiin biyalaan baahsan ba jirtaa biyalaantaasi markii hore hawad bay ku badnay laga bilaabo ilaa baladiig ilaa dhaqasho ilaa inta ilaa iyo riya xira inta u dhaxaysa habeedle iyo candha dhaxay iyo meeshaas 25 tuulo ayaa report laygu keenoon geeyay guddidii abaaraha heer qaran ee Hargeysa laakiin mid baan soo jeedinayaa waxaa jirta dee ganacsataa jirta gobolku leeyahay tijaar baa jirta gobolku leeyahay waxaanu doonaynaa inaan isku tashanno baryada ilaahay inaanu raacino inaanu naga lafteennu jeebadeenna wax aynu ka contribute garaynayn wax ka samayno booyada bima oo ma wax badanba maaha $200 ama $250 meelaha $250 baa lagu gaarsiinayaa wax badan baynu qaban karnaa wax badan aynu qaban karnaa booyada biyaha ee dad abaaraysan aad u geyso u baahan maanta waxaan laba la tirahay inuu baahan markad booyad u geyso ajarkeeda uu garanayaa qof kastaba wa Nasir Cabdullaahi Gulen Nasir Kayd TV-ga caalamiga ee Somali Cable Burco.